dhammaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Ciiri Gaab ayaa waxa ay si wada jir cabasho uga muujiyeen sixil bararka aafeeyay dhammaan boomada ku dhaqan gobolkaasi iyagoo baaq u diray xukuumadda Soomaaliland sidoo kale albaabada u laabay meheradahoodii ganacsiga waxana hadaladoodii ka mid ahaa sixil bararka sameeyay gobolka Sanaanka gaar ahaan sarifka lacagta hadii dollarkii 8,000 ama 7.5 uu noqdo waxa meesha taalla waxa weeye oo tan yartii aad ugu dhiban yihiin waa asaartii raashinkii iyo baqaashkii qiimahoodii waa kooban yahay dollarkii hadduu 6,000 noqdo hadduu noqdo 7.5 sixil bararka aafeeyey dowladdu wax ay ka qabatay ma jiro ballanqaadyadii mar hore samayso ballanqaadyadeedii waa fili waayey wax fili la yiraahdo waa laga waayey maantana waxaan leeyahay doolarka waxaa sar u kiciya qaadlaha dowladduna waa ku raacsanta iyo ganacsatada waaweyn haddii aanay dowladdu waxba ka qabanayn anugu waxaan boo arkay dowlad geediya inay tahay cadhadadiida horaan ku noqonayna dadkii ma dan yar tahaa nafahaysa waxaa lagu wax kicinaya doolarka waa nimanka qaadka iyo ganacsatada waaweyn doolarka maalo sii kacaya sii kordhinaya un maceeshadii waxaan leeyahay doolarkan si degdeg ah wax looga qabto qaad ballanqaadkeedina way fulin weyday si kastaba ha ahaatee iyagoo sheegay inay ka doorbidi doonaan lacagtii hore ee Soomaaliya ee laga bedelay gobolka Sanaag taasina ay ugu wacan tahay sixil bararka marba mar ka dambaysa cirka isku sii shiriiraya markaasaa darteed dowladda hadduu wax ka qaban weydo annagu waxaanu ku naalaa koone waxaanu ku noqonaynaa lacagteeda oo noo sida timar liba taasaan ku noqonaynaa haddii dowladdu si degdeg ah wax ugu qaban weydo dadweynaha iyo shicibka inay baacam shirka iyo maxaa taneen hooyooyinka iyo haysatada intaba ay nagala hadasho haddii kale waxaan ku noqonaynaa Soomaaliya ee lacagta jaban Yasiin Mahdi Ciid Telefishinka Caalamiga ee Kirsan TV magaalada Ciiri Gaabo.